Somaliland Fire Safety sidoo kale shirkadda socdaalka ee gobollada Somaliland ee Safar Same oo iskaashanaya ayaa cusbitaalka weyn ee magaalada Burco soo gaarsiiyey agab ka mid ah agabka ka hortagga khatarta dabka. Agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco, Dr. Cabdi Suudi, oo qalabkaasi la wareegay ayaa ka mahadnaqay sida ay isugu soo xilqaameen inay ka qayb qaataan ka hortagga dabka shirkadahaasi. Somaliland Fire Safety Protection iyo xildhibaanshiina fulleed sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa shirkadda iyadana Safar Same oo qayb ka qaadatay in agabkaasu la soo gaadho maanta nagala qayb qaadanaya dabka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanshiina Filiid oo ah isagu saaxiibka cusbitaalkan uu leeyahay marka golaha deegaanka la eegayo oo mar walba caqabad kastoo naga hortimaado ama wax kasta isagu noo yimaado waxa uu nagala qaban karay nagala qabtaa. Runtii intii dheer waxaa cusbitaalka ka qarxay dabkaasi dhib badan nama gaadhsiin laakiin waxay nagu baraarujiyay khatarta aynu ku sugannahay hadduu dab intaa ka weyn cusbitaalka qabsado oo inaga baabiinayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gurmadka guddoomiyaha shirkadda Somaliland Fire Protection Maxamed Xaaji October isna noo keenay. Waxaanu iminka ku guda jirnaa inaan system safety oo cusbitaalka oo dhan ah oo si allaynaguma keenay hadduu dab danba aynagu qarxo aynu cusbitaalka uga hortagno. Marka cid kasta waxaan usoo jeedinayaa oo reer Soomaalilana gaar ahaan reer Togdheer meel kastay joogaan inay nagala soo qayb qaataan sistamka wixii kharashay ku baxaya inay gacan nagala siiyaan. Geesta kale guddoomiyaha Somaliland Fire Safety iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Safar Same ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato sidii dhakhtarka magaalada Burco u heli lahaa adeegyo ka caawiya ka hortagga dabka. In lay sheegay in isbitaalku gubtay kadibna ay noqotay in dee sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto oo ah kaalintii dee aanu ganacsigii aan ka sameeyey waddanka oon horumarka aan usoo gudbiyey waxay ila noqotay inaan anigoo kaashanaya dee agaasimaha iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee degmadaba inaan maanta gurmad usoo sameeyo bal wixii horta intii loo samayn lahaa qalabkii dabdamiska oo dhan si khatarta loo joojiyo isbitaalka oo ay ku sugan tahay in aan keeno haamihii ugu horreeyey oon tabaruc ku bixino iyadoo lafteeda shirkadan Safar Same markii aan u sheegay iyaguna yidhi qayb baanu ka qaadaninayo oo ilaa iyo hargeysa ay halkan ku soo qaadeen bilaash islamarkaana ay yidhahdeen waxaan bixinaynaa haamo iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa qurbo jooga asxaabtayda ah iyo dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo intii kale ee isbitaalkan ay ku jiraan waxaa ku jiray dhowr boqol oo qof. Qof kasta oo magac leh, xoolo leh ama maskiina isbitaalkaasi waa meesha uu ku dambeynayay ee lagu daweynayay. In maanta uu inoo baahan yahay anigoo markaan isbitaalkii dhex galay isbeddelka weyn ee ka muuqda nadaafadda ka muuqata wallaahi baan ku dhaartay inaanay Burco ka muuqan gudaheeda saxar yar oo wasakh yar waraqad yar kuma arkaysid. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo runtii dee leh wax ka qabashadaasi iyo dadaalkaa leh. Isbitaalka guud ee magaalada Burco annagoo iska kaashayna ururka weyn ee Somaliland Fire Safety iyo shirkadda Safar Same Modern Bus and Transportation Cargo qalabka loo yaqaano adeega asaasiga ah ee lagu qaboojiyo dabka maalin dhowdood ogeedeenoo dab ayaa ka qarxay cusbitaalka annagu intaa ka duuleyna waxaanu jeclaysanay inaan ku wareysano qalabka annagoo iska kaashayna ururka weyn ee Somaliland Safety iyo shirkadda Safar Same Modern Bus. Xildhibaan Cabdirasaaq Qobsi iyo loo yaqaan Shiina Faliidhe oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in laga soo qayb qaato guud ahaanba sidii dhakhtarka weyn ee magaalada Burco u heli lahaa qalabka iyo agabka dabdamiska Somaliland Fire Safety Maxamed Xaaji October iyo shirkadda Safar Same ee Transitka oo iska kaashaday qalabka hadda beedankeele maanta hor yaaleed maxayde dabka lagula dagaalamo oo 15 xabadooda markii arkeen dhibaatada meesha ka jirta ayay hadda beedankeeda leeyahay soo jeedinta hore aniga Maxamed Xaaji October waanu kulanay waanan u sheegay dhacdada dhacday waxaana ku yidhi halkaan naga caawisaba loo baahan yahay julli caawimadu uu ogolaaday qoladan kalena isaga la hadlay ilaahay maadi iyaguna way ogolaadeen. Dadweynaha reer Togdheer iyo qurba joogta Togdheer u dhalatay waxaanu leenahay cusbitaalkeena wakaa
maanta waxaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimanka ka soo qayb qaatay 15 xabadood baynu ugu wareejiyeen agaasimiina waa jooga waa ku sii wareejinaynaa marka waxaanu idin leenahay maanta cusbitaalkeenna khatarta soo wajahna waa ka loo baahan yahay dabdamis dhaba oo cusbitaalku yeesho oo gudihiisa lagu rakibo oo tuunbooyinkiisii iyo baraagihiisii loo sameeyo oo si emergency-a loogu baqtin karo oo qarashkiisa iyo wixiisa aynu diyaar garowno marka iminka qoladii dabdamiskee burco assessment-kaan u dirayna inay soo waxeeyaan qolada la quotation-kaan u dirayna marka sida guryaha dhismaha ah ee caalamigaaba loo geliyo waayirkan haddee beedankeeda leeyahay dabdamiska ayaanu rabnaa inaan ugu waayirgarayno oo aynu uga qayb qaadanno oo aynu haddee beedanka quotation-ka marka laynoo keeno dee wadaawanayo wadalkaagii baa layidhi dadkeenni bukaanka ahaa khatar bay halkaa ku sugan yihiin ilaahay khayr ha siiyo ninkaaga asmi cusbitaalka haya boqolkiiba boqolaad buu ga shaqeeyey qabanno waa halkii ninka burco joogana ninkastoo madaxa dee waa cusbitaalkiisii la keenaya isagii caruurtiisa kuweena qurbaa ku maqanna waa gurigiinnii hooyadiinnii aabihiin joogeen waa maxamed mataan gabalaax sahan tv burco